Chapatiga burka madow haddaad sidaan u samaysato aada uga helaysaa wuuna fudud yahay kaamana jajabayo insha allah. Ka faa'iidaysi wacan. aada u mahadsantihiin walaalihii kusoo dhawaada channelkayga Yasmin Style Tube. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacayga waa Yasmin, channelkayga waa Yasmin Style Tube. aada u mahadsantihiin daawasho wacan. maanta waxaan noo wadaa chapati burka madow iyo burka cad la isku daraayo. aada u macaan badan yahay burkan. haddaa kan barata kii kale waa manacaysa. hal xabo ukuna meesha noo yeeshaa iyo burka madow, biyo qandac kuleel xigo, cusbo iyo wax yaro sokor ah. maasha allah. burka cadna waa kana. marka laba qaybo isla eg ayaad isku dareysaa labada bur. waa idin tusayaa insha allah. chapati badan ma sameynaayo. 2 koob leen rabaa ilaa 5 xabo meelahaas ama 6 intuu ii noqdo insha allah waan isla wada arki doonaa. burka madow aan soo furanayaa. waa koobkaasaan isticmaalaya. koobkaas wuxuu u dhigmaa bakeeriga cadka oo shaaxa ah, bakeeriga caanka ah. haddii kale 1 koob oo burka madow aan soo shubanayaa. burkan caafimaadka aada iyo aada ugu fiican yahay. waxaan kusoo darayaa burka cad oo asagana 1 koob ah. maasha allah. sidaasay u kala nooc u yihiin burka saa ujeedaan labada bur. caafimaad ahaan haddii la dhaho kan madowah aada iyo aada u fiican. raalli ahaada. cusbaa kusoo daray. hal qaado camal sokoraan kusoo daray. sokorta waxaa ugu darayaa aniga chapatiga shaax inaan ku cabaan jeclahay. shaax ku macaan yahay. haddana kan dhadhan gooni u yeelaa burkaas madow. maasha allah. saliidaa kusoo shubay. intaasaa marka hore isku walaaqayaa, isku qasayaa. channelka kusoo dhawaada walaalahay. videogan haddaad aragto please subscribe-ka ii saara. aada u mahadsantihiin walaalahay. maasha allah. Yasmin Style Tube meeshaad ku aragto subscribe-ka dhaca ku sii, like dhaca ku sii, comment-na hoos iigu reeb insha allah. aada u mahadsantihiin. xabashi xabo ukuntaan kusoo daray. biyaan kusoo daray. biyaha waa qandac aad waaye kuleel xigo. marka mar walba chapati quruxsan oo jilcan hadaa rabto waa inaa biyaha iska kululeyso. biyaha intaasa isticmaale. maasha allah. waa soo xashaayaa. wax yar oo bur 1/2 koob camal aa kusoo daraa soo shubtay. intaan waxaa ku isticmaalaya inaan ku xasho iyo inaan ku fidiyo. bur kale kuma dari dooni insha allah. saas wuxuu ku noqonayaa 2 koob iyo bar. chapatiga bur kale yaraan kusoo daray. si fiican aan usoo xashaya insha allah. xashida waa muhiim. inaad saas usoo xashto waa muhiim. burka waan soo xashaya insha allah. baaquligiyaa kusoo celinaya. markaasaan igu soo laabanaya insha allah. waakaasaa si fiican aan isku soo dhexgeliyey. liishuu noqday mana adko. burka soo daboolaya. waxyar cabaara meel soo dhigay. waa fidinaya. marka waa sida ugu fudud oo chapatiga aad ku samaysan karto. kuma daaleysid. waqti badan kaama qaadanayo. duuduubkiisa iyo waxaas dhan si fudud waaye. maasha allah. ka faa'iidaysta. hal haddaa u duuduubto iyo sidan markaa samaysa sidaani ku fududahay. waqti badanna makaa qaadanayo. deg degaa ku dhameyneysaa chapatiga adoon daalin oo ku caajisin. saliidaa soo marinayaa.
saliidda si fiican u marmarinayaa, gacanteeda la isticmaalaya si fiican u marmarinayaa, sidaas dheerdheerka usoo jarayaa oo isla eg shantaas gabalan kasoo dhigay. markaan googooyo baan laalaabay, videoga kale wuu iga baxay. markaan laalaabay videoga iga baxay, birkii oo iisoo kululaataan soo saartay. waa xabadkii ugu horeeyey. maasha allah, sidaa quruxda badan uu kasoo baxay. jabaatiga dabka laguma raajiyo, hadduu dabka ku raago wuu ka adkaanayaa. sidaas quruxda badan uu kasoo baxay maasha allah. sidaasaan kusoo wadayaa insha allah. aad umahadsantihiin. channelka subscribe ii saara please. waxaan idinka codsanaa inaad subscribe-ka ii saartaan insha allah. jabaatigan si fudud markaa birta soo saarto, indhahaas markuu yeesho uu kor ka qalalo, kadib waa la gediyaa. markaa gediso waa warwareejinaysaa, sidaas laguma dhaafayo. jabaati aad iyo aad u qurux badana kasoo baxaya maasha allah. sidaasuu kusoo baxay. saliidaa ku shubay, waa gediyey, waa warwareejinayaa, waa riixriixayaa. jabaati qurux badan hadaa rabto sidaas inaad warwareejiso, gacanta lagama daayo. kana sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. weel isku daboole, tiisha hoos u dhigaysaa, weel isku daboole. teeda kale jabaatiga ani hal dhinac laga kariyaan jeclahay, halka dhinac oo kale caadi hadduu karo wax dhib ma jiro, laakiin hal dhinacaan aad uga gaduudiyaa. maasha allah, qof walba sibuu jeclahay, ani sidaasaan jeclahay. aada umahadsantihiin. waxaan aaminsanahay labada dhinacba haddaan saliid intaan ku shubo gaduudiyo, saliid badan uu iga cabaaya, saasaa iga dhadhacsan. dhinac waxaan dhaafaa sidaas isagoo u cadcad. maasha allah, qurux, macaan, dhadhan. burka madow iyo burka cad markaa isku darto maasha allah waaye. channelka subscribe la ii saaro, kana faa'iideysta. channelka u gudagal, wax walbo u baahato waad ka helaysaa. cuntooyinka fudfududa inta badan soo geliyaa, iyo qurxinta beautyga maasha allah. wejiga, jirka. aada umahadsantihiin. daawasho wacan. channelka ka faa'iideysta intaa ka faa'iideysan kartaan. kana u dambeeya waa soo dhameeyey. kululeysadaasaa kusoo ridanayay jabaatiga. waxaan u dhigay tiish. jabaatiga sidaas kusoo baxay, qurux kuleel waaye maasha allah. jabaati saas gogo-aayo waaye, qurux iyo dhadhan. teeda kale burka madow dhadhan macaan uu leeyahay, aad u macaan badan yahay burkaas. kaligiis dadka ma jeclo, uu jajabaa inta badan marka jabaati laga sameeyo. hadaa isku dartada ka macaan badan maasha allah. soo dhawaada.